ise soo taraysa marba marka ka dambaysa qaylo dhaanta ka soo yeedhaysa deegaanadii ay waxyeelaysay duufaantiisa garay ka dhacday gobollada galbeedka Soomaaliland. Haddaba mar uu booqasho gaaban ku tegay telefishinka badda cas tuulooyinka xoogga warqa dhigta tijaabo oo ka tirsan degmada Lugaya ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay oo aan makarafoonka la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo oo fariin qaylo dhaan ah oo ay gargaar ku dalbanayaan hawada u mariyay xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha samafalka si ay ugu soo gurbadaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo ay saameeyeen roobabkaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii masiibadii dhulka ku dhacday wax dadii kuma dhigan halkan, laakiin waxaa ku dhintay dadka ma waxaa noocay dad xoolo dhaqataa siiba adhigaan dhaqan jirnay. Dadkii marka hore abaaraha halukeeyey, abaarihii iyadoo laga kabana masiibadaaba dhacday. Marka ay dhacday masiibadaasi, dadkii qaar baa geeda hoosteed iska jooga, yaa degtuuladan waxay hoos tagtaa degmada Luhaya. Maamulkii degmada Luhaya maanaan aragno wax khayraad ah. Waxaanu aragnay gaari, ayaanu aragnay xoogay noosida, wax ka horreeya maanaan arag, wax ka dambeeyana maanaan arag. Guddida abaaraha gobolka awdal ayaa noo keentay. Marka haddaa markay sidaa tahay, dadkani dhibaatadiisi intay laagta waa arag, waa la arka, waa la aragnaa, ama aqal baa wax lagu garanayaa, ama annagaaba ka tilmaamayn, halkii baa wali joognaa. Dadkii meel ay ku soo baxaan markaanu meel keenna ku soo ururinay xoogga, qaar baa raqdi weli ka bixin halkii oo tabar uu kaga guurala. Ninka dameertiisi daad ku qaaday, ee awrkiisi daad ku qaaday, magaadiid kale ku aan la keenay, guriga la keenay mooyaane ku kala aan haysan, martimu jeefaa qofkaas. Walaalayaal, waxaan idinka odhanay dadkii dhibaatada halkaa ku heshay maana ahayn, adduunka dadkii madayna aan ahayn, saafee la joogo oo ilaahay cilla malaha cilladaasaan ku soo hadlay. Aan ku soo hadlay dowladda iyo walaalaha iyaba waan u cadanayna, biyo waan ugu cadanaynaa, deen hadday maayalaanna waan uga cadanaynaa, dhakhtar waan ugu cadanaynaa. Malaha hadday adduunka noogu dambayso hay-adaha waxaan ugu cadanaynaa iyagana inay noo dhisaan meel ciyaalku noogu dhigto. Maalkiisaa wuxuu waxbarasho noo sameeyey, dhakhtarro waan ugu cadanaynaa oo waan mudnaayo oo arigu wixii qaar ugu nahaya. Walaalahayow, dee gurmadka oo walaalnimo ah oo wanaagsan yaan naga rabnaa. Hadday meel jirti weeye, hadday kalena kii gurmadka helaa waa ilaahayde nabad iyo caan. Waa musashada cawaare ceyb tuulaha magaalada waraqa dhigta weeyaan. Waxaan halkan ka bilaabinaynaa sunaamidii dhacday ee masiibadii dadka gobolka ku habsatay baa wixii ay waxyeelo loo geysatay naf iyo maalba ayaanu ka hadlaynaa. Siday xoolo u dhinteen iyada waa la ogyahay, oo xoolo iyagu wixii xoolaystay waa dhammaan, way ka dhammaadeen. Dadkii waa ka soo barakacay oo kaa jooga. Khasaaraha wuxuuna wuxuu noqday saddex ceel oo birqod oo min ka yar 7 mitir ah, kaylaha 15 kii u dheeraa, laba yaqaano meel ay ku yaaleen. Iminka hadda raad baa lagu yaa loo diray oo u dhibanaya. Waxaa kaloo loo raacay iskuulkii ciyaalku wax ku dhiganayay, hadduu agab lahaa iyo hadduu muuqaal lahaaba wuu daadkii baa laga qaaday, guryihii daad baa laga qaaday, xaafadihii daadkii baa wada qaaday, xoolihiina waa kii qaaday, laf dagun baa la ku dhiman. Dadka intaa laga meesha joogay wuxuu u baahan yahay waxuu quuto iyo waxuu xidho iyo waxuu maaragtay daa ka dhigtay intaba uu u baahan yahay. Insha allah mar hadday wax lafi ku dhiganna kolley alxamdulilah nimcaan joognaaba. Markaa iminka waxaan codsanaynaa in maaragtay hay-adaha kuwa deeqaha bixiya ay nagu soo gurmadaan, kuwa localki iyo kuwa maxalliga ahba inay nagu soo gurmadaan baan ka codsanaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeye baaqa inay nagu soo gurmato, inay ceelasha loo qodo oo maaragtay wixii gargaaray helaysana ay nagula soo gurbataa. Dowladda ka codsanaynaa siyaadu ku dhaceen baan nahay dad iyo beer, dad in beera nagaga dalin, beer wixii aan lahayn iyo makaana wixii aan lahayn, cerar wixii aan ka cadaynay, maxaan kuraaiskoola wixii noo dhufnaa, idaylkiida beer hadday tahay waa deke. Dadkan sida aan ku noo sida aan ku baxnay waa si dirqaya oo ilaaha weynay waaxida unbaa dib noo dhigay. Iminkii ahaatana qiriqiir baan ku noolahay. Walaalayaalow, dowladda Soomaalilan haddaynu og tahay
تلفزيونka caalamiga ee badda cas degmada garbada dar.